الله صلى الله عليه وسلم أقسم دمان شغالها أديك عافماتك إسبتالك أدي عاد بدو ما سنتين وحن ربا إنان إذين حقي الشيو إنان لا يكو سوارقني وركي دينا هيني دباتوين أدي عادو بلاران وكتشرة إسبتالك لاس عانود داو أوباهن كالمد دق دق أه oo dhaawac uu halis yahay oo runtii xaalad kale ku jira la daala dhacayna dadka shaqaalaha ah ee adeega fidiya caafimaadkana awoodoodi wax ka weyn ay yaalaan baa markaati ka ahay waxaan markaa rabaa inaan idin la wadaago dawladda Soomaaliyeed waa ka go'an tahay isbarbarlig la'aan inay qarad dad kale ka mid yihiin qaranka Soomaaliyeed duruufaha lagu jiro iyo waxyaabaha ka jirana taali kama aha waxaan ballan qaadanaynaa insha Allah waxa la wixii laga qaban karo in aan dib isugu laabto reportka iyo wararka jira aanu geyno idin la wadaagno jawaab jawaabihii hore ka duwan laga bixiyo insha Allah bin Allah kariim runtii suuragal maaha macquul maaha in dhaawac intaa la eg yaalo oo saa u darxumaysan yahay inay wax caadi ah noqoto sax maaha waxaan rajaynayaa in la gaari doono marka waxyaabaha duruufaha laga tallaabo in la gaaro xilli maxkamada la keeno banaanka la keeno dadkii waxaan geystay waxaan ku baaqayaa anoo waqtiga ka faa'iideysanaya in maamulka Soomaaliland ay joojiyaan dagaalka xasuuqa barakaca oo ummadda Soomaaliyeed maanta waa dhacdooyin ka dhacay ay meel walba taagan yihiin oo loog yahay marka ma aha arrin sahlan ma aha wax lagu celiyo ma aha wax u baahan lagu celiyo wax u baahan ma aha waa wax dhacdooyin oo indheheena hor yaala barakac dhaawac dhimasho meel fayoobo ma jirto gobolka fayoobo ma jirto dadkii ilaawa barakaceen meelaha daafaha ayay ku silicsan yihiin marka waxaan kale oo runtii rabnaa inaan caalamka bulshada dowladda Soomaaliya baa ugu horeysa meel laga weydiiyo oo awaamiirta ummadda Soomaaliya mas-uulka aniguna waxaan ka ahay mas-uul ka mid ah waa ballan qaadaynaa sida ugu habboon wixii laga qaban karo oo degdeg laga qabto ciddii kale anagu waan uga horwacaynaa waa insha Allah waa sameyn doonaa aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaynu isfaranaa dulqaad iyo samir waxa aad ku jirtaa waa koos wanaagsan waa arrin wanaagsan oo qadiyadda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya wax ka ah ummadda Soomaaliyeedna meel kasoo joogta waa soo dhaweysay waa dhinac taagan yihiin haddii daahitaan jiro halika ahaada suga oo samra runtii waxa idin hor yaalla ee aad ku sabraysaan waa wax weyn oo dhib badan baa ka muuqata marka dadka booqanaya arkay waxa weeye dad xaaladoodu aad iyo aad u tahay khatar u tahay baa ka buuxa ku jira meel walba waa xabar bay yaalaan garow way yaalaan kala bayd bay yaalaan daafaha waddanka meel walba ku silcaya marka insha Allah bidnilla kariim waxaan rajaynaynaa in jawaab degdeg laga bixin doono sidaas ugu tirsan suudsada wixii kale ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala na waa kaf waa rajaynaynaa inay tahay insha Allah ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.